qarax miino nooca dhulka lagu aaso ayaa maanta lala eegtay kolonyo ciidamada amisom xilli ay marayeen deegaanka buurane ee hoostaga degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe. Qarax kadib ciidamada amisom ayaa furay rasaas, waxaana rasaastani dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ah dadka degan deegaanka buurane ee hoostaga degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe. Waalidiinta dhalay mid ka dhintay iyo kan dhaawaca ah ayaa Somali Cable u sheegay ciidamada amisom si ula ka ah ay u dileen mid ka dhintay iyo kan dhaawaca ah. Dhibaato ka dhacday bildinki oo ilmo dad oo mataqaana masaakiin oo xoolo dhaqata ku dhacday, niman badan ba wax dhaawaca iyo dhimasho inta bale ayaan soo qaadnay, waxaan keenay gobolka iyo degmada ayaan u keenay. dhibaatada ku dhacdana la yacaab loo dilay. Haddii dhibkumaha ka dhacay oo qaraxamaha ka dhaco la sheega uu dhacay kabacdi oo yu yimideen nimankaani dhibaatadaasu dhacday, waaqa qabteen iyo koox dameer iyo xoolo iyo wax wata ayagoo qabtay ay qabteen. Haddii la qabtana bannaankaasi la geeyey afka waxba laga gelshay. dhibaatadaas ayaana keentay. Waxaan cabasho ka nahay ciidanka amisom oo jooga degmada mahaday, waxay naga dileen dad xoolo dhaqata ee biihoora dhaansaaya ayay naga dileen. ayagaa meelahaas dadka dagaalka dhexe miina loo dhigay, miinadii markay ku qaraxday ay cabashoodeen, dadkaanay soo qabsadeen si ula kaca ay xabad afka uga geliyeen. xabaddii waa miidkaa markaati ninkay dileen waa ninka agabkiisu waa kaas ushaa soo watay tuuridaas u xiray biyo u dhaansaayay si ula kaca oo aarsi goosashahay u dileen. dadku dagaalka kala dhexeey maysan aadin, dadkii shacabka ay u tageen waa soo qabsadeen, xabadii afka iska gelshay aargoosashayaan. dadkaas waxaan ka rabnaa dowladday ka yimideen iyo heerkii soo diray inay maaragtay xaqi aan ku leenna iyo dadkii naga laayeen, dadkii naga dileen in nala ka siiyo. dadkii ka mas-uuliyaddaas ay ku lahay amba shabeellada dhexe ha noqoto amba dowladda kale ka sii xagga ha noqoto, intii keentay iyo intii ka mas-uula dadkaas inay dadkaaya naga siiyaan oo waxay naga qabteen inay naga siiyaan rabna xaqayn. dadkaas ay naga laayeen. waxaan cabasho ka nahay dad lagu dilay iyo dad lagu dhaawacay degmada mahaday subaxdan. dadkaas waxay ahaayeen dad xoolaaleeya, ayagoo meel ceela biyo ka dhaansanayo ayaa lagu dilay. waxay geysteen ma laha. ninka meydka ahoo hadda maaragtay ee yaalla ood aragteen mididaanu xiray waa kaasi dhiiggu ku yaallo, ushana waa watay qalabkii susaanu ahay gaariyo biyo ku dhaansanaya. waxa waaye waxaan eeddaas aan dusha uga tuuraynaa oon u qabnaa iskama imaan amisom ee dadaa keenay dowlaanahay dhahaya. dadkaas dowladda magaceeda sheeganayoo keenay waxaan rabnaa inay maaragtay arrintaas ay ka soo jawaabaan oo ay maaragtay naga qanciyaan. taara aa la yidhaah anigana cali maxamuudaa la yidhaah mukhtaar cali maxamuudaa la yidhaah aabbihiisaan ahay xaas mulqaa iyo xoolo iyo wax walba biyo usoo dhaanshay saakay dameerkii akaligiis gurigi ugu yimiday waa naqday. meydki asigoo yaallo hortayda ka muuqdaa soo dhaafi ma kartid la yidhi xagga asaa laygu celshay asaan ku rafaaday. haddaan saleemaka soo qabsana joojiyaa la yidhi xoogaa saaka laygu galay, dadkaygu waa la dilay, biyadeydu waa la rafaadshay, waana la yidhi markaasaa muslin kaleento ow mahaday gaarsiiyay. aniga cidlaan joogay saakoo dhammaan lagi celaay meydka aan dhalayaa laygu hor celaayay, waana lay diiday maa saasaa laygu gumaystay. nimankaas inuu soo mahaa aa yeelay dhibkaas igu dhacay waxaan rabaa in layga soo xalliyo. anigoo cali maxamuud ismaana iyaarkaasna mukhtaar cali la yidhaah. wiilka reer ma laha? reeluu leeyahay, naaga iyo ilmo xaas badanuu leeyahay. saakay markaan soo toosay ayaa waxaa isoo wacay wiilkan dhintay nin la dhashay. markuu isoo wacay wuxuu yidhi ni walaalkay baani oo meeshaas xabaduu ka dhacan jira mana ahaay taleefonkiisa si kasoon u waco oona waa dhacu haya cidiga qabaysana ma jirto. marka ni maadaama aad abniga aad tahay waxaan rabaa inaad ugula baxdo. waa soo baxna baabuur caasi aan soo qaadana markaan imaanay waxaan u imaanay wiilkii oo afgembi meesha u yaal, wiilkalena u dhaawac yahay, aabbihi dhalay na lagu celsho u haayo meesha. waa la hadalnay annaga maadaama aan isla shaqayno waa nadeeyeeno nama celi karaan. kadib dhaawaci markaan soo qaadna ayay haddana waxay isku dayeen intay cabdibilo naga soo daba qaataan ay haddana nagu horgoostaan
أنا جا إذا منا إلى صعدة والله الله وحن كلها وراء أنت دت كدشين أو شعبك إن كان أمير دين إسكدشين هذا دنا أنا عبد بلان وجهر جوزتين عياد هذا معنيه أج أنا سوق عنا ده عادي كدي ما مركي وجهر رئيسي نوع أنا كلاي كجيستان إذا مضى أمي صوم عمرك أي كلاي أنا وصعدان ودد حرير سا قبل كشف الله ده حد حديثا لبنان عبد الله محمد لبنان لكيبان صومالي كيبل تي في جوار